xataa sacuudiga sacuudiga iyo qoladii lacagna siisaba warbixinteeda waan u diraa. Warbixinihii sacuudiga loo diray intii laga isticmaalay iyo habkii loo isticmaalayna diyaar baan u nahay inaan la qaybsano ciddii rabta. Taasina marka waa lacagta sacuudiga bayska ku xiga, waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaa laga hadlayaa dakhligii oo hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya adeer, anigu waxba akhriyi maayo, dhegeyso. Nuxurkaan ka soo qaadanayna, haddii akhriyaysay akhri. Warqadina way hortaalaa. Nuxurku waxa weeye dakhligii nationka baa hoos u dhacay. Bal dabar jabka meesha ka dhacay, beentaanka ka dhacday. Dakhligii baa hoos u dhacay. Dakhliga loogu talagalay sanadkaas inuuna soo galo 160 milyan buuq. 8 bilood January iyo August aakhirkeedii markaad eegtay 8 bilood. Markaad intaa u qaybsa waad arki kartaa bishii intay noqonaysay 8 bilood waxay noqonaysaa 104 milyan ayay noqonaysaa. Maalintii August aakhirkeedii aan joognay waxaana soo galay 112 milyan. 112 milyan inay ka badan yihiin 104 u malayn maayo cidaan sheegay. Waxaa kordhay boqolkiiba 7.7%. 7.7 boqolleya ayaa kordhay. Koror weyn maaha, koror weyn aan u dabaaldegna maaha. Lagaa idii sheegaya dakhliga iyo halkuu taagan yahay inaad sii kordhisaa waxa weeye benchmark number one, xabada ugu horeysa weeyaan. IMF-ka iyo cid kula hadlaysa ma jirta dakhligaagu haddii intii loogu talagalay noqon waayo. Marka waxaani adeer waxaan habeen iyo dharaar ka shaqaynan usoo jeedna wey. Aad baad u mahadsantihiin intiina badan nala shaqaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan muxuu ahaa u mahadnaqaya dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada lacagta bixinaysa iyo cashuurta bixinaysa. Annagana mas-uuliyadda saarana waxa weeye habka loo maamulayo idinkuna la maamulaysaan inaan isla garanno isla toosino isla hagaajino adduunka dhinac ka raaca. Taasina taa weeyaano dib u dhac ma jiro, loo dibna loo dhici maayo, horaa loo soconaya. Waxweyaanu xaalka ay marin xoolana ay siine xaashee nin libin kaa xasiday xeladii waa yaab. Waxa adduunku qiray mudana gudubi adduunku qiray ayaa inagu doonay indhaha faraa iska gelin, dawliga bay indhaha faraa iska gelin jiray soo ma olukay siidano yaa. Marka taasi halkaasay maraysaa, lacagtaasi waa kordhaysaa, sida loogu talagalay way sii kordhi doontaa. Insha allah tacaala gaarashkan waa ka bixi doonaa. Insha allah tacaala meelo wanaagsan baan geli doonaa yaa. Insha allah tacaala waa isla shaqayn doonaa. Arrinta ku xigta waxa weeyaan number 3 oo la leeyahay wasaaraddu si blanket loo leeyahay wasaaraddu shuruucdii bay garab martay. Waxaan odhanayaa keliya inta halkaa ku qoran waa shuruucdii dalka u dhisnayd ee idinkoo sharaf leh Adaa Saxiiseen ayaa nahagta oo na hogaamisa. Meeshaan sharciga kaga dhacnay ha la taabto. Shuruucda hoosaadkan ku shaqaynaa, tasaraan ku shaqaynaa, adduunkan ayaa la falgalaa, aabrint qola la yidhaaha, FGC qola la yidhaaha, adduunko dhan baa buwaagtay usaa ugu furanta. Sharciga samaysaan ayaan ku shaqaynaa. Now arrinta ku xigta waxa weeye xafiiska warbixinada maaliyadeed baa la yidhaaha FRC ya Somali Financial Reporting System ba Center baa la yidhaaha afka qalad. Walaalayaal waxaad ogtihiin maanta dadka Soomaalida markaad ka yihiin Soomaalidu xawaalad bay ku noosheed lacag dibadda laga soo diro soo ma 2 bilyan iyo badh ayaa soo gala waddankan. Ma jiraan anigu odhanayaa isleahay aqal Soomaaliyeed oo dab ka shidmo oo aan qof meel joogo khayr qaba aanu lacag usoo dirin. Xawaalad system aan isticmaalaa. Waxaad ogtihiin xawaaladihii in gabalku dhacay. Waxaad ogtihiin in layna yidhi baan idin lacagta idin xawilaya ma jiro adduunka dhan. Waa la socotaan qof waliba qof ku xidhay. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad iyo aad u dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dawladii iska dambeeyey waxay dadaal u galeen in xawaalaheena xal in loo helo ayaa isku day. Maadaama aanay baanan kale adduunkan nala joogno oo lacagtii inoo soo xawilaan, ina xawaaladaheena aan isticmaalno
ayaa dadaal loo galay. Waxa laynagu waaniyey sida Afghanistan iyo sida Libya iyo sida Lebanon iyo sida Sierra Leone wadanada dhibaatadan oo kale leh waa inaad samaysataan wax la yidhaahdo Financial Intelligence Reporting Center. Ayaa la yidhi waana la idinla samaynayaaba la yidhi. Adduunkii baa isku tegey, taa samaystaa la yidhi, sharci baa la baaskareeyey. Waxa markaa sidii loo dhisi lahaa ila waanaga idiin sheegayo lacagii budgetkeenni aad bay u liitaan, wax waloo dawladdu u baahan tahayna ma qaban karo. Waxa dhacay markaa in la yidhi saddex arrimood yeela baa la yidhi dad iyo Soomaaliyeed. Mid waxa weeye waxa la wixii muxuu ahaa dhismayaal iyo equipment iyo u baahan lacago badan u baahan. International community waxay dhahdeen annaga ka fargaraynayna. Waxa loo baahan yahay in la dhiso confidential system oo sir ah oo aan cid ogaan karin, oo dadku marka xawaaladu soo gudbiyaan ripootyadooda iyo baananku soo gudbiyaan ripootyadooda aan la taambargarayn karin, aan dhibaato lagu samayn karin. Annaga samaynayna bay dhahdeen. Laakiin operation Koski, dadkii shaqa running cost ama muxuu hayraan shacabkii lagu shaqeynayay inaa idinku ka fargaraysaan ama dabooshaan, laba arrimood baa loo qeybiyay. Markaa waxa la yidhi dowladda Soomaaliyeed waa inay budget line ka muuqataa ay ku jirtaa si loo ogaado inaad idinka laftiinu diyaartiin. Waxa la yidhi xawaaladaha iyo baananka iyo dadka Soomaali ganacsatadii si loo ogaado inay iyaguna diyaar yihiin in arrintan la dhiso iyaguna qayb ka qaataan ayaa la yidhi. Arrintaasi la soo qaaday oo in badan annagu budgetkayaga wax kaga daro 104 baa ka soo ururay. 104-kaasi adeer waa isxilqaan, imika wadna isxilqaan. Qof Soomaaliyeed lacag bixiyey oo siiyey hay-ad Soomaaliyeed oo la dhisayo, anigu qofkii wax ka doono really anigu waxaad u jeedo ma garan. Xisaabtuna waa caddaan weeye, halkii loo baahnaaba ay soo gashay, halkii loo baahnaaba laga isticmaalay. Report qofkii doonayona waadna weydiin lahayd keliya, adeer waadna weydiin lahayd keliya. Xiiqan iyo dhibaatada inaga dhaafilay soo ma waadna weydiin, waan ku soo day ciddii doonaysa reportka waan ku soo day. FRC-na iyadna halkaasay ku dhammaatay. Sheekadu way dheer tahay, meel baa meel laga bedelay, waxba wax laga bedelay. Nuxurku waxa weeye lacagta dad Soomaaliyeed baa bixiyey oo aanan doonayn magacyadu halkan laga sheego ayaa bixiyey. Ogtiin baa laga yaabaa waxay u bixiyeen inay ka qayb qaataan dhismaha hay-adda oo hadhow ku caawinaysa arrinta la yidhaahdo know your customer. Ciddaad kula shaqaynaysa ogowniyo lacag baa la soo xawilay, meel bay tegaysaa, kol haddaanan ogeyn qofkii lacagta kaa qaadanayay baa la leeyahay, dee waxba kuma siin karno. Know your customer meel walba ka jirtaa. Taas markaa waa arrin weyn oo inooga baahan quwad inaan saarno. Haddaan anagu budgetkaygu fiican yahay, annagaaba waxba bixin lahayn. Laakiin dee ummadda Soomaaliyeed waan u bandhigaynaayo sidaan isxilqaanba akoontyada ugu furay maanta ee leedahay lacag soo xawila ayaan doonaynaa inay ku socoto. Wax laakiin soo gala budgetka Soomaaliyeed, treasury account-ka soo gala, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, idinkana everybody u sheegayaa, dib dambe looma isticmaali karo waxaan xaq ahayn. Dheeraadni doono dhaqankii xumaaye adoo haanta dhabaqsaday ama dhiilka heelsaday, dhagdhag iyo haddii sacab lagu soo dhaweyn jiray dhaar baa ka taalo dhici doonay maysu, ma dhici doonto. Aadna teelo haydhigan lacagta halkaa soo gasha waxa alla ogyahay inay halkii loogu talagalay ee aw qoondayseen ee aw saxeedan inay geliyso. Dad badan baa dhibaato igu haya because of that, you understand. Waxa loo baahanyahay markaa aan is aaminno sida adduunyadu inoo aamintay, aan isku aaminno gudoomiye. Adduunka waxa jira wax la yidhaahdo conflict of interest. Alla wuxuu igu ogyahay maalintii dhaweyd halkan la shiray, rag baa halkan iga raacay, xafiiskan isku raacay, waxay yidhaahdeen guddidana way ku jiraan. Waxay yidhaahdeen iyo mashruuc ayagi arrintii kontaraagi aan kula lahayn mee ya kontaraagi aan kula lahayn, qandaraaski aan kula lahayn mee. Markaa ma qandaraas baad u shaqaysa baan ku yidhi, mise neeshigaad u shaqaysa. Waa conflict of interest arrimahan weeya, conflict of interest. Hada soo maadan kara. Waxa loo baahan yahay in la kala saaro waxa shaqsiga ah, eegad waxa shaqsiga ah iyo in la kala saaro waxa neesha kuleeyahay la kala saaro ayaa runtii loo baahan yahay. Aniga waxa laygula dagaalamaya waxa weeye mashruuc ayagii me I have no project for anybody. Mashruuc aniga haya ma jirto. Mashruuca ummadda Soomaaliyeed baa loo haya.
ayagaana lacagta iskale ayagaana isticmaalaya habkaad u qoondaysaanna waa lagu soo qabanayaa. No more, no less. No more, no less.